kulanti wacan oo wanaagsan daawade meel walba oo aad joogtid kusoo dhawo mar kale falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka waa shanlabaatanka bisha sagaalaad akuaaaayqodobada qaybtaan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah maxay dowladaha turkiga sacuudiga qatar imaaraadka carabta iyo maamulka israa'iil ay ugu loolamayaan maalgelinta elen maski macluumaad gaar ahaaneed u arrintaasi ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa iyo kulamadii ugu dambeeyeyee ka dhacay magaalada new york ee dalka mareykanka duqeymaha lagu harqiyay magaalada odeza ee dalka ukrain hoteellada muhiimka ah ee la burburiyey wada hadallada bashaar al asad iyo dowladda shiinahay ka dhacay gudaha dalkaasi iyo qodobo kale soo dhawaada mar kale ka mid noqon saaxiibbadeenna laigsaar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada aad baad umahadsan tahay marka hore se aan soo koobo wararka ugu waaweyn caalamka dowladaha mareykanka iyo kuuriyada koonfureed ayaa maanta bilaabay dholotus militero ay ka sameynayaan gacanka kuuriya iyadoo kuuriyada waqooyi arrintaasi ay ka hadashay labada dowladood ayaa maantaoo isniin ah dhanka bari xeebaha dhaca waxay ka bilaabeen dholotuskan iyadoo kuuriyada waqooyi ee cambaareysay sida lagu sheegay dhollotuskani military ee wadajirka ah waxaana suuragal ah in iyaga oo wada shaqeynay dhex marayso kuuriyada waqooyi dalka ruushka ay sameeyaan dhankooda dhollotusyo military sababtoo ah waxaa lagu warramayaa in heshiishyadii ugu dambeeye dhex mare madaxweyne valadimir putin iyo madaxweynaha kuuriyada waqooyi arrintaasi qayb ay ka ahayd wakaalada wararka kuuriyada koonfureed ee yonhaap ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka badda ee dowladda waxaana la sheegay dhoolotuskani inuu socon doono muddo saddex maalin ah waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada badda ee dowlada kuuriyada koonfureed iyo kuwa maraykanka waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta gantaalada xambaara xukuumadda kuuriyada waqooyi ayaa dhankeeda waxay wadaa tijaabooyinka gantaalada iyadoo marar badan ee iskudayday bishii lasoo dhaafay inaysa tallayd waxbasaase u dirta dhanka hawada bisha soo socota ayaa sidoo kale lagu waramayaa inay dooneyso inay hawada y u dirto isla satellaydkaasi ugu dambeyntii madaxweynaha dalka azerbaijan ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in lagu guuleystay gabagabaynta adkeynta ammaanka guud ahaaneed ee gobolka nagorno oo karabakh sidu hadalka u dhigayna waxa uu sheegay in ammaanka xuduudahooda wixii hadda ka dambeeya uu yahay mid aada u sugan madaxweynaha dalkaasi azerbajan ilham caliyeef ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan cunto iyo daawooyin loo gaarsiin doono dadka ku nool gobolka nagorno o karabakh dadkeenna marnaba ma iloobi doonaan taageeradii hagarla'aaneed ee dalka turkiga sidaas ayuu yihi ibraahim caliyeef kadib markii uu la kulmay madaxweynaha dalka turkiga wararkaas ayaa waqtixadirkan ugu waaweyn guud ahaan caalamka u diyaargarow inaad daawato qaybaha kale ee ka harsan falanqaynteenna هاكاس كاس أو أول حي سلا وضع بورود ومجال ذا اللي راه كندي هوتيل كهل كاس يا لامركا ما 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 لكن هل إن شاء الله إن شاء الله waxay ahaayeen hadalle is dhaafsadeen madaxweynaha dowladda turkiga rajeb tayib erdogan iyo madaxweynaha dowladda azerbaijan ilham caliyef ka hor intaysan kala saxiixan mid ka mid a heshiisyada ugu muhiimsan ee socdaalka halka maalina u tegay madaxweynaha dowladda turkiga magaalada naak shifan oo ka tirsan dalka azerbaijan labada madaxweyne ayaa munaasabad kooban oo ay warbaahinta kula hadleen kadib waxay kala siexdeen mid ka mid a heshiisyadii ugu muhiimsanaa ee muddooyinkii ugu dambeeya laga shaqaynayay ilhaam caliyeef ayaa xaflad soo dhaweyna wuxuu u sameeyey madaxweyne erdogan kadib markii ay muddo saacadaha kulan ay qaateenna waxaa la sheegay inay halkaasi ku kala sicdeen heshiis muhiimadiisa gaar ahaaneed ay tahay dhuun shidaal oo isku xiraysa turkiga iyo azerbaijaan dhuuntaani shidaal ayaa dherarkeeda waxa uu gaarayaa sideetan iyo shan kilomitir waxaanay isku xiri doontaa gobollada dhaca dhanka bari ee dalka turkiga gaar ahaan gobolka ikdir la yiraahdo iyo yi gobolka sadhereg la yiraahdo ee yi dhaca galbeedka dalka azerbaijan sida lagu sheegay macluumaadka dhuuntaani shidaal qorshaheeda waxauu yahay sanadkiiba in la marsiiyo ilaa iyo shan boqol oo milyan oo kyobig miter oo shidaal ah waxaanay awoodda u yeelan doontaa maalintii gaas aada u tira badan in la marsiiyo dhuuntaan sida lagu baahiyey wakaaladda wararka anaadol ee dalka turkiga mashruucan ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay labada dowladood ay ka wada shaqeynayeen shirkad shidaalka qaabilsan oo botash lagu magacaabo oo laga leeyahay dalka turkiga iyo shirkada shidaal ee dowlada azerbaijan ee sogar layiraado ayaa la sheegay inay si wada jir ah kaga shaqeeyeen meelmarinta dhuuntane shidaal oo isku xireysa gobolka iqdir ee dhanka bare ee dalka turkiga iyo gobalka dhaca dhanka galbeed ee dalkaasi azerbaijan labada madaxweyne ayaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay markii heshiiska ay kala seexdeen kadib waxaana madaxweynaha dowladda azerbaijan ilhaam caliyef uu xaqiijiyey shan iyo toban sano in arintaani laga shaqaynayey si gaar ahaanid wuxuu kaga hadlay ahmiyada ay leedahay in dowlada azerbaijaan ay dhuuntaani shidaal ay hesho marka la eego calaaqaadka dhanka ganacsiga ee u dhexeeya labada dowladood waxaa qorshehu uu yahay in sano loo sii qaado lana gaarsiiyo in ka badan lix bilyan oo dolar afartan boqolkiiba sanadkan oo kaliya ayaa lagu waramayaa in uu sarukac weyn uu ku yimid qiimaha ganacsi ee u dhaxeeya labada dowladood madaxweynaha dowladda turkiga rajeb tayib erdogan ayaa magaalada naakshiivan waxaa la sheegay in sidoo kale uu kula kulmay mas-uuliyiin dhowr a oo ka mid ah dhanka ganacsiga gaadiidka iyo sidoo kale shirkadaha qaabilsan dhanka tamarta erdogan ayaa dadaal badan waxa uu ku bixinayaa sidii turkiga ah uu kaga soo kaban lahaa hoos-udhaca weyn ee ku yimid qiimaha lacagta dalka turkiga dhinaca kalena iyadoo madaxweyne erdogan uu gaaray azerbajan hadana waxaa lagu waramaya wfdi kasocda dowlada markanka maantaa intageen magaalada caasimada dalka armenia waana dareemi karswaxaba diblomasiaukogowfdiga dowladamarkanka waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaarada arimahadibadadolaa marknk uri kim waxaa kalo qeybka ah madaxa shirkada usdama dalka markanka samanthopowe wafdigan ayaa waxa ay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda armenia waxaana ay si cad ee u sheegeen inay ka shaqeyn doonaan wanaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya washington iyo yerevan ama armenia iyo maraykanka waxa ay samonthe power sidoo kale ay sheegtay inay la kulantay dad badan oo kasoo cararay dagaalkii gobolka nagorno oo karabaaq talaadadii lasoo dhaafay ka dhacay nicol bashiyan raiisul wasaaraha dowladda armenia ayaa sidoo kale ay la kulmeen si cad waxay u sheegeen in ay garab istaag xoogan ee u muujin doonaan reer armenia sida lagu sheegay warbixintan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda ruushka ayaa horey u sheegtay in xukuumadda armeniya qalad cad ay gashay markii ay isku dayday in ay burburiso xiriirkii soo jireenka ahaa ee kala dhexeeya xukuumadda moscow ayna u weycatay dhanka iyo reer galbeedka ra-iisul wasaaraha dowlada armeniya horey wuxuu u sheegay inaysan isku haleyn karaynin kaliya dowladda ruushka inay ruushka isku haleeyaan kasaarihii kasoo gaarayna ay si weyn uga xasuustaan dagaalkii nagoorn oo karabaaq xilligaas <muchas> oo taageero badan dowladda azerbaijan ee ka hesha <muchas> dowlada gobolka ah dowlada turkigaba ha ugu horeysee gulo waaweyn ay horseedeen sidoo kalena laga qabsaday magaalooyin dhowra iyadoo dhowaan la isku dayay in ciidan hubaysan laga abuuro gobolka nagornoo karabaqh ayaa talaadadii lasoo dhaafay <muchas> ciidankii azerbaijan gebi ahaan <muchas> bay cagta ay marayeen erdogan booqashada <muchas> uu ku tagay azerbajan oo hal maalin qaadanaysa waxaa la sheegay inay micno weyna ugu fadhido dowladda turkiga maxaad ku kordhin lahayd qeybtoos aragtidaada kureb oad mahadsan tahay madaxweynaha dalka turkiga rajab tayib erdogan iyo ninka ugu taajirsan dunida elen maski ayaa lagu wadaa dhawaan inay kala saxiixdaan mid ka mid a heshiisyada lagu tilmaami karaa midka qarniga sidoo kale dowladaha turkiga kanada sacuudiga iyo dowlado kale iyo maamulka israa'il ayaa hadda waxay loolane ugu jiraan sidii mid walba uu noqon lahaa kan ugu badan ee maalgashi uu ku samaystay elan maski bilooyinkii lasoo dhaafay inta badan dowladaha waaweyn gaar ahaana kuwa dhaqaale ahaan aad u soo koraya ee caalamka ayaa saf ugu jira sidii ay xubin ay kaga noqon lahaayeen isbahaysiga biriks balas isbahaysigan oo ah mid dhaqaale ayaa inta badan dowladaha xubnaha ka ah iyo kuwa doonaya inay haddaay ku biiraan waxaa ku riixay markii gacan bidxayn ay kala kulmeen isbahaysiga dhaqaale ee maraykanka uu hogaamiyo dhaqaaluhuna sidaaan ognahay waa kan dhaqaajiyo siyaasadda iyo wax walbaa dunidan la joogo haddaba marka laga soo si tago loolanka ay dowladaha ugu jiraan ku-biiritaanka isbahaysiga biriks waxaa haddana dhinaca kala qarxay loolan kale oo xooggan oo dowladuhu ugu jiraan sidii uu mid walba u kasban lahaa maalgashiga maalqabeenka ugu taajirsan dunida elen maski dabcan loolanka isagana wuxuu la mid yahay midka biriks oo waa loolon dhaqaale sheekada loolanka dhaqaale ee loogu jiray elon maski waxay soo shaecbaxday markii dhowaan kulan hadalhayn badan dhaliya uu la yeeshay madaxweynaha dalka turkiga rajeb tayib erdogan wax walba oo kulankan ku saabsan waxay ahaayeen la yaab gaar ahaan markii madaxweyne erdogan uu weydiiyey elon maski meeyay xaaskaadii cunugga kuu dhashay elon maskina uu ku jawaabay in xaaskiisa ay kala tageen wakhti hore ayna ku sugan tahay gobolka san francisco ee dalka maraykanka isagana uu yahay midka kafaalo qaaday wax walba oo ku saabsan nolosha caruurtiisa dabcan hadafka kulanka labada nin ma uusan ahayn wax ku saabsan arrimaha qoyska balse erdogan waxa uu doonayay inuu dhalaaliyo barafka udhexeeya isaga iyo elnmaski sidoo kalena waxauu doonaya inuu kasbado erdogan ninkan waxaana uu doonayaa in turkiga xarun uu u noqdo inta badan shirkadaha elonmaski gaar ahaan waxauu doonayaa inuu ka furto faraca shirkada weyn ee gawaarida soo saarta ee tesla waxaa la wada ogsoon yahay waxa ay turkiga uga dhigan tahay dhaqaale ahaan in elonmask mid ka mid a shirkadihiisa ugu waaweyn uu halkaasi uu ka furto maadaama tobanaan kun oo muwaadiniin turki ah ay fursado shaqo ka heli karaan sidoo kale tallaabadaasi waxay dhiiragelin u noqon doontaa maalgashyo tiro badan oo caalami ah ku darso dhaqaalaha turkiga gaar ahaana dhinaca teknolojiyadda waxay heli doontaa qibrado iyo inuu si aada kor ugu kaco waxsoo saarka turkiga sidoo kale ankara waxay noqon kartaa suuq weyn daafaha dunida ah oo loo soo dukaamaysi tago gaar ahaana xili turkiga hadda uu la dhibaatoonayo dhibaatooyin dhaqaalo oo sababay hoosu dhaca ku yimid lacagta liirada ee turkiga erdogan sidoo kale wuxuu doonayaa inuu noqdo isku-xiraha dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo halka lacagaha lagu kala wareejiyo marka la eego qaaradda yurub iyo sidoo kale aasiya dabcan turkiga oo keliya ma ah dowladaha doonaya inay kasbadaan maalgashiga ellen maski dowlado kale oo bariga dhexe ku yaala ayaa sidoo kale ka mid a kuwa loolanka ugu jira sida uu qoray wargeeska wall street journal sacuudiga si aada ayuu da u danaynayaa in riyaad ay xarun ay u noqoto faraaca shirkadda tesla ee bariga dhexe waana halkaas halka, halka lagu wada loolamayo farqiga xaya, u dhexeeya sacuudiga iyo turkiga sa waxay tahay in, in ta dhaqaalaha riyaad hadda uu kobcayo una kobcayo si ka duwan ka turkiga sacuudiga waxuu doonayaa in kobcinta dhaqaalihiisa hadda uu ka dhigo mid ila badan oo aana ku koobnayn kaliya naftada sidoo kale riyaad waxay dadaal ay ugu jirtaa sidiiay u noqon lahayd qiblada dhaqaalaha dunida gaar ahaana riyaad waxay ku guulaysatay bilihii ugu dambeeyey in xubin firfircoon -fir oo weyn ay ka noqoto sbeysiga piriks ballas iyo ururka shangay waxaana ila tartamayaan ama loolon ganac si uu kala dhexeeyaa isu tagga imaaraadka carabta oo magaalada dubay aynu ognahay waxa ay dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaanba ay ku fadhido sidaas daraaddeed sacuudiga hadda waxa uu doonayaa inuu kasbado il dhaqaalo oo kale oo aada u weyn waxaana warbixinta wall street journal lagu xusay in xukuumadda riyaad ay elen mask usoo bandhigatay dalabaad waali ah oo xaruntiisa teesle ee bariga dhexe ugu weyn oo ka furan karo magaalada riyaad tartanka loogu jiro ellon maski kuma koobna sacuudiga iyo turkiga sidoo kale qadka dhexe waxaa ku jira maamulka israa'el oo ku hubeysan teknolojiyado kala duwan iyo khibradaha sameynta sirdoonka macmalka waana mid ka mid a waxyaabaha uu aada u danaynayo elon maski tani waxay ka dhigan tahay in murqaweynta bariga dhexe ee hadda ay e si diiran ay ugu lolamayaan kasbashada ninka ugu taajirsan dunida elon maski si walba uu noqdo wejiga koowaad ee shirkadihiisa waaweyn dhinaca kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladaha qatar iyo imaaraadka carabta ay loolanka qadka dhexe qayb ay kaga yihiin sidoo kale waxaa ku jira dowlada ka fog bariga dhexe sida canada dhammaantoodna waxay doonayaan mid walba in uu helo wejiga koowaad ee elon muski sidoo kalena shirkadaha elon muski gaar ahaan shirkadda teesla xarunteeda ugu weyn marka laga yimaado maraykanka ayaa aada loo baadigoobaya halkiilaga furilahaa maaad ku kordhin lahayd qeybtoos aragtidaada kureeb oad mahadsan tahay markaana aan eegno macluumaadka kale dowlada ukrain ayaa waxay ka hadashay duqaymaha lagu harqiyey dekeda magaalada odeza iyo guud ahaan magaalada magaaladan ayaa lagu waramayaa in ruushka uu dukumdaakum uu ka dhigay xarumo badan oo muhiima qaar ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaalla magaalada ayaa lagu waramayaa inay ku burbureen duqayntii maanta sidoo kale dowlada ukrain ayaa isniinta maanta war waxay kasoo saartay dilkii sargaal ka mid ah ciidamada ammaanka ee dowlada ruushka جمعية في كودل حرونت وجوه إذا ما ضده الدولة الرشكا قبل ككرميا وحنادينا على كل الجوار هم يأين يوكرانيا مركي وهو رئيسه شقار كم إذا مهم كدولة مراكن كا إذا الدولة يا صوب بندقي قرال يكودها وين برت تلغرام كا وحنك جهر لندقين تجمعية الصادفية كدعلي بجلد الصف السوابل waxay sheegeen soddon iyo afar sargaal inay ku dileen oo u ku jiro victor sokolof oo ka mid ahaa saraakiishii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne valadimir putin waxaa kaloo ay sheegeen ilaa iyo boqol kale inay ku dhaawaceen duqaynta maadaama xaruntaasi muhiimka ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka iyo saraakiil ka tirsan dowladda ukraine laakiin maanta ruushka dhankiisa waxa uu duqaymo la dhacay magaalada odesa xarumo badan oo muhiim ayuu halkaasi ku burburiyey wasaarada gaashaandhiga ee dowlada ruushka ayaa daabacday macluumaadka ku saabsan in gantaalada ugu badan ay ku dhaceen xarumo ay ku shirsanaayeen saraakiil katirsan ciidanka dowlada ukrain waxaana muuqanaysa in tani ay tahay jawaabta duqeymihii ugu dambeeyeee ka dhacay magaalada safistobal wasaarada gaashaandhiga ee dowlada ruushka dhanka kale wax wara kama aanay soo saarin duqayntii jimcihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada safistobal iyo in saraakiil katirsan dowlada ruushka lagudilay duqayntaasi laakiingantaalada isniinta maantaa ku dhacay magaalada odeza ayaa sababay burburka in ka badan kow iyo toban dhismo oo muhiim ahaa wa oo ay ku jiraan hoteello waaweyn oo si weyn loo yaqaana kuna yaalla magaalada odeza sidoo kale dowladda ukrein ayaa sheegaysa in xarumaha dadka rayidka ay ku sugnaayeen la bartilmaameysaday oo ay ku dhaceen diyaarado darooniysa iyo gantaalo ruushka uu soo tuuray dhinaca kalena madaxweynaha dowladda syriya bashaar al asad ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda shiinaha liiki khiyen waxay maanta oo isniin ay ka wada hadleen arrimo dhowra ay ka mid yihiin wada shaqaynta labada dowladood wargeyska lagu magacaabo al mayaadiin oo ka soo baxa iiraan ayaa daawacay macluumaadka ku saabsan dowladda shiinaha in weli baadigoob bay ugu jirta sidii lacagta yaanka ee dowladda shiinaha ay u noqon lahayd mid caalami ah oo dalalka caalamka ay u aqbali lahaayeen isticmaalka lacagtaasi si wax loogu kala bedasho waana mid ka mid a dagaalka sidi weyn loogu jiro dolarka maraykanka oo shiinaha ruushka iyo dalalka kale ee gobolka ay baadigoobka ugu jiraan maxaad ku kordhin lahayd qeybtoos aragtidaada kureeb wad mahadsan tahay guudahaan falankayntii qaybtaan waa nagintaa falanqaynta lamid intaan ku kulmi doona nabadgelyo